كوميشنكا حكومة دمانتا جوكتا يدا فرقلين كو هايسا حالي قبل كقبيلي قبل هذا كلاي سومالا وحالو حد قد دوغن تيهين او عاد كو تاغيرتان حسبي عام كلمية حكومة دمانتا حليت كي قدام ماريا او عاد قبل هذا كلاي ديرتين بچرتان لي مركا دقالي هي قبيلي دي دي كسو قيل شري دوي كي هوري maanta dhaqaalihiina uu idinka laabtay waxaad maanta ku taageertaan xukuumadda maanta mutaxilidka ugu dhamaaday dima jirtan leh shalay toole ayaan arkay qoraal uu soo dhigay wasiirka tiknoolajiyada Abdulli oo kula hadlay murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo lahaa ama adkaysi dambe ama afeexro lahaa ama adkaysi dambe وحلي يا عبدولي عبدولي أنا وطن ناي حسبي هذا معارضك يا وحنا مركز تا هو كان سنة هاي شرعية هي دستورك يدون كنا شرعي دل كوي علي واحد شاب كتوري تي مالي هاي شرعي دل كوي علي مكا عبدولي وحلي عبدولي يراد ما تا ku taageerto ama ku garab istaagto talaxumada uu dalka maanta ku diminayo madaxweyne Muuse Biix inaad ku garab istaagto anigu waxa ay la tahay ani faalxun waxa leeyahay gudoomiyaha maxkamadda sare go'aanka maanta hadee maxkamadda hor yaalla waxaan leeyahay ku raali gelinay go'aan madaxweynaha raali gelinaya hadii aad qaadato oo aad soo saarto runtii arrinka ama cawaaqib xumada halka ka dhalata adiga ayaa mas'uul ka ah baan leeyahay komishanka xukuumadda maanta joogta iyada faragelin ku haysa iyagoo komishanku de go'aankii ay qaadan lahaayeen ahayd in aanay wax sharciyada ama sharciya oo ay u hayaan doorashada ururada inay ku qabtaan aanay jirin ayay runtii komishanka muran la dhex geliyay komishankii markaa wuxuu ku qaybsamay in ama doorashadii madaxweynaha la qabto ee dastuuriga ahayd ama doorashadii ururada ka bacdi waxa loo gudbiyay maxkamadda sare go'aankii waxaanay sharciya in la qabto oo ay sheegeen doorashada madaxweynaha inay dastuuri tahay aanay sharcina u haynin doorashada ururada laakiin markii dambe ayaa bamba la soo dhex dhigay ka bacdi komishankii waa ku qaybsamay dibna maxkamadda sare loo gudbiyay go'aabana laga sugayaa taasi waa taas baa leeyahay xukuumadda maanta joogta madaxweynadkeedu dhamaaday waxa ay ka shaqeynaysaa in ay ku mashquusho sidii dalkan muran iyo rashwad iyo qalalaaso iyo buuq ay u gelin lahayd ummadan inay horumarkeega iyo midnimadeeda ka shaqeyso marnaba waxaad moodaa in aanay diyaar u ahayn waxaan leeyahay runtii anigoo la hadlaya gobolka Gabeelina waxaan leeyahay gobolka Gabeele gobollada kale ee Soomaaliland waxaa loo xad uga dugan tihiin oo aad ku taageertaan xisbiga kulmiya xukuumadda mutaxilidkeedu dhamaaday oo aad gobollada kale dhirtiin ma jirtaan leh muddada lixda sano uu kulmiya dee xilka hayay wax mashaariic ah oo uu gobolka Gabeele ka fuliyay ma jirtaan leeyahay haddii laga tegi waayo hal mashaariic un baan hayaa oo guriga dee martida isagu ku nasto ah muddada lixda sano uu haystay kastankii Gabeele ee albaabka u laabmay oo u xidhmay oo iminka kastanada sida iminka alay baday oo kale farweyne iyo degmooyin kale
ayuu qaadkii ba u leexdan leeyahay marka dhaqaalihii gabiilay ee idinka soo gali jiray muddooyinkii hore maanta dhaqaalihiina uu idinka laabtay waxaad maanta ku taageertaan xukuumadda maanta mutaxilidka ugu dhamaaday tii ma jirtaan leeyahay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شي بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شي بنكرتها شن بعد كل شي بنكرتها شن يتون بعد كل شي بنكرتها لا بعد تم بعد كل شي بنكرتها